داوود يال كسو دواده صحافي فيلمز شانل داوود يال صحافي فيلمز شانل waxay idin soo gudbisaa taariikhaha jilayaasha dunida caanka ka gaar ahaan kuwa kasoo jeeda dalkaasi Hindiya ama baka tirsan shirkadaha Bollywood ka oo filimada ka sameeya dalkaasi jilaga aynu soo qaadan doono waxa la yiraahdaa magaceeda Manisha Koriola oo ka tirsan shirkadaha filimada ku sameeya dalkaasi Hindiya balse aan ka soo jeedin dhalasha ahaan dalkaasi India. Manisha Koriola waa atriisho reer Nepal ah, laguna yaqaano samaynta filimada Bollywoodka. Waxa ay kaloo samaysaa filimo Nepali ah, Tamil, Telugu iyo Malayalam. Manisha waxaa dhalay siyaasiga weyn ee reer Nepal, Prakash Koriola. Hooyadeedna waxaa la yiraahdaa Sushma Koriola. Manisha waxay toobar dansi ah ku baratay Bharatanatyam iyo Manipuri Dancing School. Manisha Koriola waxay dhalatay 16 Agoosto 1970 waxayna ku dhalatay magaalada Kathmandu ee dalkaasi Nepal. Manisha waxa ay ka soo jeedaa qoys siyaasiyeena. Manisha awoogeed aabaheed dhalay Peshawar Barasat Koriola ayaa ahaa ra'iisul wasaarihii dalkaasi Nepal sanadihii 1980 ilaa 1990. Waxay waxbarashadeeda ku qaadatay VKM iskoolka la yiraahdo ee magaalada Varanasi. Yaraanteedii waxa ay la nooleed ayeydeed oo deganayd magaalada Varanasi, kadibna waxay gashay iskoolka Army Public School Duala Kwan ee magaalada New Delhi. Waxay jeclayd inay noqoto qof takhtarada. Manisha Koriola waxaa la dhashay Halwil, waxaana la yiraahdaa Siddharthi Koriola. Waa actor ka tirsan Bollywoodka. Waxa uu filim la sameeyey Walaashiis, waana filimkii Anwar ee 2004 ay wada jileen. Manisha waxay aaday magaalada New York si ay u soo qaadato diploma qaabka filimada loo sameeyo, waxayna shahaada diploma ka qaadatay jaamacadda New York University. Haddaynu wax ka taabano qaabkii ay fanka ku soo gashay Manisha Koriola, Manisha Koriola filimkoodii koowaad waxa uu ahaa filim reer Nepal, waxaana filimkaasi la sii daayay sanadkii 1989 waxa uu ahaa filimka Veera Batwala. Manisha Koriola waxaa filimkeedii koowaad ee Bollywood u dhiibay Subhash Gai sanadku markuu ahaa 1991, waxaana ahaa filimka Saudigar. Manisha Koriola waxaa filimkeedii koowaad ee Bollywood u dhiibay director ka caanka ee Subhash Gai sanadku markuu ahaa 1991, waxaana ahaa filimkii Saudigar. Manisha Koriola waxaa ugu xigay filimkeedii 1942 A Love History oo ay sameysay 49-kii, waxa ay ku xujisay filimkii Agni Sakshi oo ay jisay 69-kii oo ay la waday Nana Patekar Gupta oo ay 97-dii keentay, waxaana Gupta la waday Kajal iyo Pepital. Man ayaa ugu xigay oo ay sameysay sanadku markuu ahaa 1999. Manisha Koriola iyo filimadii ugu wanaagsanaa waxaa ka mid ahaa Mumbai Akileham Akiletum oo 1999 ahaa labada filimba, Khamoshiya oo ay 1999 jishay oo ahaa filimkoodii koowaad ee uu sameeyo director ka weyn ee Sanjay Lal Bhansali. Waxaa kaloo ugu xugay filimadeeda qiimaha badan filimka Dilse oo 1998 ay jishay, waxaana la waday boqorka Bollywoodka ee Shahrukh Khan. Manisha Koriola waxaa kaloo ay sameysay filimkii Lacha sanadku markuu ahaa 2001 iyo Company oo ay sameysay 2012. Waxa ay soo saartay Manisha Koriola filimkii Electra ee reer Malayalam. Waxa uu ahaa filim aad loogu ammaanay qaab jilinka ay soo bandhigtay Manisha Koriola. Waxa ay ku xujisay filimkii uu lahaa Partho Ghosh ee Ek Second Jo Zindagi Badaldi, waxayna filimkaasi ku sameysay luqadda reer Nepal. Waana filimkii labaad ee luqadda reer Nepal ee asal ahaan ay ka soo jeeda ay ku sameysay muddo laga joogo 22 sano, maadaama filimkeedii koowaad uu ahaa midka ay sameysay 89-kii. Manisha Koriola waxa ay sameysay filimkii Mapalika oo ahaa filim reer Tamil, waxaana la waday atriishada caanka ee Juhi Chawla. Waxa ay ku xujisay Deepta Nabal filimkii dii koowaad ee ay u sameyso Dubaiski Doom. Manisha waxa ay dib ula midooday Ram Gopal Verma
وحينا قاعدة تاي سمينتا فيلم كي بوت ريتانيس او اها فيلم هورر نيشا كوريولا سغالي توبانكي جون لبادي كونيو توبانكي وحا اي يقول ستاي سمراد دهال او اها نينغنع صدا او رين نيبالا وحينا حفلة دا اروز قوضا اي كدعدي كاتماندو وعاز نمد دالكاسي نيبالي وحا اي تدو بحو دي او اادين دالكاسي فيلان اي قارد يوروب وحينا isku barteen hadaynu dib u eegno xiriirka dhexmaray Maneesha Kariola iyo Samraad Dal barta ay bulshada ku kulantay ee loo yaqaan Facebook waxayna ahay sanadku markuu ahaa 2012kii halka aan ku laabto daawadayaal wuxuu ahaa markay is barteen sanadkii 2009kii sanadku markuu ahaa 2012kii ayay Maneesha Kariola iyo Samraad Dal ay kala tageen labatan iyo sagaalkii November 2012kii Maneesha Kariola waxa ay gashay qaliin kadibna waxa la shaaciyay in ay qabto cudurka kansarka kadibna waxa loo qaaday dalka Mareykanka si looga daweeyo sanadku markuu ahaa 2015kii ayaa waxa soo baxday in Maneesha Kariola ay caafimaad qabto oo ay ka biskootay cudurkii kansarka ahaa muddo badan halkaasii ay ku sugnay sawirada iyo muqaalada laga soo gudbinayay Maneesha Kariola intii ay cudurkaasi dariska la ahayd waxay ahaayeen kuwa aysan jilayaasha qaarkood aysan jecleysan jilayaal badan oo ka tirsan Bollywoodka ayaa ku soo booqday intii ay ku sugnayd isbitaalka ku yaala dalkaasi Mareykanka oo lagaga dabiibay cudurka kansarka oo la soo dirsay Maneesha Kariola haddana wax ka taabano jaayisooyinka ay ku guuleysatay Maneesha Kariola sanadku markuu ahaa 1994kii waxa jaayisadeedii koowaad siiyay Samita Patil Awards haddana waxay loogu xijiyay jaayisadii labaad ee Filmfare Awards Best Actor oo ay siiyeen Tamil Films 96kii Filmfare Critics Best Performance Filmkeedii Mumbai 99kii Filmfare Critics Best Performance Filmka Khamoshia 99kii Star Screen Awards waxa ay ku qaadatay isla filmka Khamoshia 2003dii Filmfare Critics Best Actress waxa ay ku qaadatay filmkii Company taawadiyaal intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa taariikhda atriishada caanka ee reer Nepal balse filimada ku sameysa shirkada Bollywoodka ee ka dhisan dalkaasi Hindiya taawadiyaal hamoogaanina inaad tiraahdaan subscribe Saxafi Films channel oo idin soo gudbisa barnaamijyada ku saabsan jilayaasha caanka ee filimada ku sameeya dalkaasi India gaar ahaan shirkadaha waaweyn ee dalkaasi ka jira inagoo isku duuban oo Saxafi Filmsna waxaan markasta idin kula dadaarmaynaa inaad commentigina inaad qaybta commentiska afkaartina inoogu reebtaan si aad inoogu sheegtaan qofka aad rabtaan inaan taariikhdiisa oo kooban idin ku soo gudbino Saxafi Films channel taawada intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa inagoo isku duuban oo baahda Saxafi Filmsna waxaan idin kaga tageynaa sida iyo nabadgelyo intaynu dib u kulmayno. و ابوري حكن درتا و نبيض الحجابي و قوم اهل الحنان و عبا حميقي و حسكيقا رجدا و ابوري حكن درتا يا غن حجابي أقوم أهل الحنان وروري سرت الحنبرتين كأذن عبقي حين لوغا وروري
حمبارك كأول نعبك يحين لغاك.